بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا الامر وين دعلا دون كمال والبو اتك جوكتان كسور دو هذا ورباهين تيني كوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن ومر والبو اتك عشان ورك حقيقوين كاه سياسة دا اسديدا يكو اس اقل اسر صبين يجيس كافريكا بلن ايان ادي دون عاوة قبر صوماليات وهذا ماركا يسي ارنتي دو الدوية دو اردن اي كجرتو waxa maaya malaayiin taqafood ee ku dagaalamay baraha bulshada twitterada meel walba waa gabar Soomaaliyeed oo waddanka Sweden ku dhalatay oo degan oo nin markaysay Christian ah oo xisbiga cunsuriga ah ka tirsan ay isku dhagay yihiin waanu eegi doonaa labada qaybood ay haajo walba leedahay gabadhaasi maadaama arinteedu ay soo shaac baxday gabar Soomaaliyeedna ay tahay si cadli ah ayaanu markaysay uga warami doonaa sax iyo qalad wixii markaas jira maxaa run ah maxaa been ah qodobkaasi waa kan caawa barnaamijkeeni ugu weyn isla markaana aan ku warwareegi doono oo dhinacyo badan aan ka eegi doono waxaan ku hormarinaa laakiin warar kooban warshiiq degmadaasi golo deegan xildhibaan ka tirsan sanbuloolshe waa uu ku bilaabay waxa weeye waa la xiray xildhibaankaasi maxaa loo xiray waa shaqadii loo keenay sanbuloolsh shaqada inay socoto ninkaasi waxa la yiri abaabul beeleed ayuu waday beeluhu isku kicinayay laakiin marka la rabo damul jadiid inay ku dilaan way ku soo marmarsiyoodaan meelaha ay ku soo marmaraan dambi baa lagu yeelayaa dad fara badan waxa weeye in la dilo oo la xiro waa qorshaha xasan sheekh maxamuud meeshaan uu u keensaday sanbuloolsh waana dareensantihiin kenya ayaan ku soo laabanaynaa daqiiqado kooban madaxweynaha soomaaliya sida aan horaan idinkugu sheegnay shalay wuxuu ku wajahan yahay waddanka kenya halkaasoo uu ka dhacayo shirka beesha mudulood ee maarkayse abgaal uu u lafway yahay meeshaasoo sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud la doonayo in lagu shiriyo shirkii hadda ayuu socdaa wuxuu bilowday saacad iyo labaatan daqiiqadood ka hor qiyaastii ayuu bilowday shirka waxaa fadhiya xaadoolaa fadhiya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo beeshaas ka soo jeeda waxaa fadhiya cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya yuusuf kaboole oo xildhibaan ah waa uu fadhiyaa waana raggii soo abaabulay ee maarkayse sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan in ay kulmaan oo la heshiisiiyo sheekh shariifna wuu fadhiyaa xasanna wuu fadhiyaa sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuudna waa ay kulmeen maxaa ka soo bixi doona sheekh shariif ma ogolaan doonaa in xasan sheekh maxamuud waxa uu wato uu ogolaado mise ma ogolaan doono annagu ma ogin shirka natiijadiisi gadaal ayaa laga ogaan doonaa laakiin muhiimadda waxaa weeye meeshaan abgaal hal heshiisiiyo hal dhinacaan u wada jeesano hebel gidir halala dagaalamo xasan sheekh maxamuud taakayaan loo dhigin qorshuhu waa intaas laakiin waxaa lagu qariyey sidaan horaan idinkugu sheegnay madaxweynaha kenya iyo waxaa laga dhigay sida baraha bulshada lasoo saaray idaacadaha damul jadiid iyo xasan sheekh maxamuud laba madaxweyne oo kulmay baa la idiin sheegay xiriirka iskaashi heshiisiyo dhadhadhadhadha xiriirka wana dowladnimada daris waxaas waa wax kama jiraan laba qodob ayay ka wada hadleen mid baa saddexeeyey Uhuru Kenyatta waxaan dhihi lahaa William Ruto iyo xasan sheekh maxamuud oo lagu qarinayo shirka caawa dhacay socodkiisa halka maalin xasan sheekh maxamuud adinku idaacadda waxaa la idinka tusay shirkan William Ruto iyo xasan sheekh maxamuud laba dowladooda lagaaga dhigay laakiin shirkan hadda socda kamaradda lama soo bandhigin sawiro lama soo bandhigin waxa weeye waa la idinka qariyey marka xaqiiqadana kan waa maxay marka kala saxiixdeen dadka wixii jira xataa looma sheegin labada dowladood William Ruto iyo xasan sheekh maxamuud maxay kala feermaysteen wixii baraha bulshada lasoo dhigay ma wixii lasoo dhigay mise wax ka duwan wax ka duwan waay waxay kala saxiixdeen jaadka jaadka heshiiskiisii ayaa la cusboonaysiiyey rag markii hore qoondadan ku jiray farmaajo macnihii ee markii lala dagaalay xasan maalmo kadib waa tii uu heshiiska jaadka galay uu soo fasaxay soo ma ahayn waaye daroogadii raggii markaasi farmaajo la dagaalamayay
وحسن لصفنا قار كميدا لعوني داد عصوبة لغو داري مكو كلا شايغا مساميشا سواكا قابسادا مكو كلا شايغا مساواكا قابسادا ها قدبك كوباد نينك اللي يراد محمد حسين روبلي رئيس الوزاري هر الصوماليا او ساعت غير هلوليه فرصة ديسي كبر بريد دولة دمادة إن حسن كرسيك أوفورو ماشا إن لغا قادو سيدو كلنا معنيه لغا قادو نين أيدهان هبل عجيب محمد عجيب نين أيدهان أو عيسلا أو آنو ملينا إنو أبسو جميع ويهي إساقنا معنيه الشارك قادك كجري أو العقد قادك وحكي لجري لبضا سالحوني معنيه ضد عصب ضد heshiiski hore macne dad cusub dad hore la cunay dad cusub ay la galiyay ha hadaysan iyagu sheegayna anaga sheegayna ma fahmaysa dad cusub ay la galiyay dadka cusub ay la galiyay waayo nimay dhahan kulana jiis oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo u dhashay beesha mareexan oo taliyihii hore ee nisa ku xigeenkiisi ahaa ayaa ma arkayse booskii rooble lagu bedelay oo mareexan ah sidoo kale nimay dhahan hebel dheere abdullahi dheere miyam saad dheere oo farmaajo gacantiisa midig ahaa isagana booska lagu bedelay waxa la rabaa kulana jiis in lagu dilo mareexan deelkan way qaateen abdullahi dheerana inuu sheeqaal yahay baan u maleynayaa waxa weey isagana markaysay macnihi deelka uu qaatay xagee loo soo maray isku hooyaan hay baa la yiri ilmahabreedana aan wada shaqaysano ilmahabreed baynu nahay علم هبريد بين النهاي ورك واو كنا عيبان وما لينا وما شك شيء لايف عن كجرا لايف عن كوس علي أما وحي صقر وحي صقر وحي صقر وحي صقر سكستوي أهاتوا مرك لبلا سننا كنا وحال ربا في عدي ياسين إن لو قدلو Somalia munaafaqadu way badan tahay ninkaana waxa la rabaa in farmaajo lagu dilo waa kulana jiis bariyahan ma aragteen markii la yiri yaani dastuurka la bedelay kor way qeylinayeen kulana jiis iyo laakiin bariyahan garow ka dib waa ma aragteen dadkan waa la kala dilay hadda ma fahmaysa mid ergay caafimaad la siiyo mid kan cajiinka loo dhiibo mid kan timirta loo dhiibo mid markaysa kan muufada mid barafka mid lagu bedelo tamaandhadii waariko uu dooni jiray dadkan qof walba qofkiisa laga horgeyn rabaa kow shirka macnihi ee Uhuru Kenyatta ee waxaan dhilaa William Ruto heshiis aan la galnay leeyahay raggaasa la qaaday raggaasa lagu bedelay team cusub la keenay kuwii hore waa lagu dangaaray of waa waxa kale oo markaysa William Ruto uu kala hadlay in uu ku taageero maadaama markaysa Djibouti ay qof keensatay Fawziya Xaaje Aadan oo kursiga midowga Afrika loo rabay Janis aan lahayn in uu Xasan lacag ka qaato Kenyatiga kursigaasi uu ku taageero codka Soomaaliya ee markaysa Kenya inay ku guuleysto kursigaas muxuu kaga gadanayaa oo kale Axmed Madobe in ciidamada Kenyatiga ay ka qaadaan Axmed Madobe inuu cid la yimaado waa qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa u yahay Axmed Madobe uu hor yimaaday nimayahow ciidamadiinu yaysan waardiyeynin anaa waxaa rabtay idin fulinaya qofkan anigu wata fartaag iyo wixii lamid ah ii ogolaada inaan keensado aniga ila shaqeysta Axmed Madobe dhowr iyo toban sano meesha fadhiya laf dhuun gashay bay ugu noqday ha la diro warka ma ku dhacay mise kuma dhicin safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa intaas magaalada Muqdisho aaga si Tawfiiq waxaa lagu dilay caawa markaysa macnihii wiil dhalinyaro bachacha lamana aqoonsanin shirka marka mudulood hadda loo fadhiyo Kenya waxaa iska diiday Salaad Cali Jeelle Salaad Cali Jeelle ma ka soo qayb galayo yiri ma dhaqdhaqaaqo safaaradda Djibouti maalintii farmaajo u magacaabay meesha kama baxbaxo xataa wuu ku subxiyaa isagoo eludiin weeye wahaabiyadana uu necab yahay
هذا ما فهمي سمعلان أنتوا يمد إني خارجيان مرحبا دقدقاء أنت بدل ما سمعي أنا قب بس وأجور إن قرن بنا هاي واقع ده هدي جبوت اللي قشر قاله موجي قدي معني هدي فادي ياسين بهذا كار ماشوا اللي قشر قاله جيل هدوسك هدي أو معني شر قاله واحد لكن صلاة على جيل وديدي جاكاد اصلا ولا قادي لايه حد لا قاد عفك انه فرتا لا بقى صلاح علي جيل ما انت ودن واي صلاح علي جيل ود اوغتahay شيخ شريف نو علبو ليهي حسن علبو ليهي markii shirkii mudulood lagu qabtay magaalada muqdisho waa tii shirka uu ka qayb galay isaga calimaad markuu dhahay qorigeega cada shirka markuu ka qayb galay mikrofoonka markuu qabsaday wuxuu yiri farmaajo ana la taliisi ah نمايا وقت شيخ شريف معني سنة ديري يقاطي حسن شيخ محمود سيديد بلود لح بلود ديري يقدر صدي هي إن كان وقت يجي إلهي بان يكون داري وقت يجي سيا مركو لهاي ويلد دقالين ما يشي إنا يكون قراعانا يدمعين حدوسا علي مهدي أهان لهين أبقى المركز إسلاين لهابا علي مهدي بايري ورنيو ما يشي عشير كان شير مدلود واي معارض إيه محافظ قفل بحق أميسان يشيقي كرا نين كان مكروفك يان لقد منين يان لقا حدلي علي مهدي عقبضي اللو قاضي سيدي دي طبانك بيانا مرد ما يسترين دم الجديدة سمي إيه قاد دي لي هاني معني إنا وحشاك شاكات دي داي موقت علي مهدي ما يشاسا لقا راعي إساقي إسلانتي سوال سميي مال ميك لدن بيين هداد أكتين هديك لي حتى نيروبيا اللو قاضي إسلانت ويكل مطي وحا سميي حسن شيخ محمود إيه ماركا يسمعني تيم كان دم الجديدة سميي ها معني إنك نجد دفاع إسرائيل على جيل أو فرماج الله صفن وإن نافنا الدنك وتنقول هاي إسرائيل على جيل وهابي أولانجابا يا معني ما إيشان كعجات كان اسم الله هين وتيولها سومالي هنالاتو وخوفي عضو ذلك آلية محمد عبد الله فرماجنا أنا لطليس أمرك وداي علي مهدي الدفاعي علي هدو موطنان لها أما أمقنان لها سيد هدو أولي مي أولي انت هدو أم أبقال وإسلاين لها مركز مركز نيك اللي يلادو صلاة علي جيل دراد دي سي أي علي مهدي اللو سمي ما أنت سي أبو عبايستي صلاة علي جيل شيخ شريف إيا حسن شيخ محمود واد أجي الدين بدبادة قرانت اللي قو شيئا وحالا آس آسي شركاسي كدب علي مهدي مركو اللي انت كدب خورت علي مهدي اسكدرين وهي وحيدة اني كان دولة شعيل وقبا دولة دي سياد بره مركو يو اسي اي سوق اللي سينا تاريخي هايان نين كدي دانا حمر ان لبربريو سياد بره آير انو كرسي اسكدقو كدبنا مدحوينة كلا دالك او قفصدو دالك او كلا سعودو نين كربي علي مهدي وها هداد اكتين هدي كلا هذا ما فهم إيسا علي مهدي محمد بوها وطن إذا هيان علي مهدي فقش ولجري مركا ورك واسو أرورينينا شركة سوحي وكسو كردوان أرك دوننا سورة دوات أركتين وان هينا هرو لعا سوركا وحاوي شخ شريف شاق أحمد يا حسن وي كل مين شركة وحي كسو بحا أرقاني ولا ليال عوضو حان آدينا هدي إلهي وكرر لي نقضو قبر الصوماليات سيدة بلانتين أي تاي بلن go'aaminta adinka ayaa iska leh bilan maqaldan tahay mise waa laga qaldan yahay waa gabar Soomaaliyeed oo muslim ah ee shahaadada waa laakiin sheekada u dhaxaysa ninkaas cunsuriga ah oo lagu magacaabo Christian Peterson oo u dhashay dalka Sweden iyada macnaheedu hadda ila Twitterki adduunyada maantay waxaan dhigi karnaa mowduuca ugu hadal haynta badan way clipka 20 milyan 19 milyan 15 milyan ayaa daawanaysa dooda culusa ka socota Twitterka marka